dadaallo lagu heshiisiinayo beelo ku dagaalamay qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan ayaa ka socda gobolkaasi. Wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Heer Shabeelle ayaa bogaadiyey dadaallada lagu heshiisiinayo beelahaasi. Xildhibaan Cabdikariin Cabdi Nuur ayaa sheegay in dib u heshiisiintan ay sii wadi doonaan, isla markaana la filayo in natiijo wanaagsan ay kasoo bixi doonto. Deegaanka Feerfeer iyo inta u dhexeysa degmooyinka Mataban iyo Maxaas ayuu sheegay in dhammaan odayaashooda ay la kulmi doonaan. Sababaha safarkeena wuxuu ahaa inaan dardar gelino maadaama coronaviruska hadda diyaaradihii la fasaxay in la dardar geliyo barnaamijyada dib u heshiisiinta. Waxaana bogaadinayaa oo maaragtay aada ugu mahad celinayaa maaragtay maamulka gobolka dib u heshiisiinta ay hadda inay ka wadeen maaragtay soonaha Feerfeer dagaaladii ka dhacay. Inta ku dhimata Allah u naxariisto, inta maaragtay noolna Ilaahay subxaana wa tacaala u bogaadhayo. Waxaan haddartaan u nimid waxay tahay inaan qaabkii aan kusii wadi lahayn dib u heshiisiintaas oo maaragtay horumar fiican loo gaara haddii Ilaahay iraado. Taas bis maahan, waxaa jirta iida kale arrimaha kaleeto iidana ku saabsanaa deegaanada Mataban iyo maaragtay Maxaas inta u dhexeysa oo Maxaas wax kasoo cusboonaadeen. Ayadana waxaan rabnaa insha allahu tacaala inaan dib u soo cusboonaysiino oo maaragtay la kulmo odayaashii labada dhinac, sida u dhaqsiyaha badanne aan kusoo afjarna haddii Ilaahay iraado colaadaha soo noqnoqday maaragtay u yaala ree Heer Shabeelle. Guud ahaan ree Heer Shabeelle cid kastoo wax kala tabanaysa, cid kastoo maaragtay ay wax ka dhexeeyaan, iyo cid kastoo colaadii ay dhex jirtay waa kasoo gudubnay xilligii dagaalada iyo maaragtay qoryaha la isku qaadan jiray. Wax kasto maanta waxaan diyaar ulnahay in wadahadal iyo maaragtay lagu dhameeyo maaragtay walaaltinimo iyo gacaltooyinimo haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaasna waxay ku dhici karaan oo keliya is-afgarad iyo in la isku imaado odayaasha la isu keeno, dadkii wax kala tabanayaan inay isla fariistaan miiska wada hadalka oo maaragtay loo kala garqaado haddii Ilaahay yiraahdo. Waan idinka codsanaynaa in maaragtay arrintaas aad nagala qayb qaadataan oo dib u heshiisiintaas nala wadaagtaan. Waxkaradku waxaan ugu baaqayaa xilli la dagaalamo hadda lama joogo, waxaan leenahay miiska wada hadalkaan imaano. Maaragtay dagaal wiil kuma dhasho, wiil baa ku dhinto. Wax kastana aan ku dhammayno wada hadal iyo maaragtay isdhexgal bulshada. Cabdiraxmaan Xaaji Saciid Timcade, raadiyaha iyo telefishinka City, magaalada Muqdisho.